بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وفاد وامرا بلا علي وحنها مشرح كشرحا قلها وكيل لدى قبل كالساحل وحنا وحنا هاي قربتشوك رير لندن او دالكا ان بدن كان مقنايد رونهانتي كنا شرتيون ina isuqiyaasto door aadna active ugu ahayd wadanka ingiriiska oo aad u shaqeyn jirtay su'aasha su'aal ma rabaa comment baan rabaa su'aashayduna dadweynaha ay u ooli doonta laba su'aalood baan weydiinayaa dadweynaha oo hadhow toole dhibaato ka iman doonta shanta sano ee soo socda halka la yiri 22 million oo dollar bay doorashadeena ku baxday xukuumadda iyo deeqdii noqotay almost 18 million sagaal todoba boqol iyo sagaal iyo siddeetan milyan markaan eegay afrejka boqol kun oo dollar beer musharax waaway ka badantay qaar saddex laabe intaa iyo bofrati levelka waddankeena yaalla ma isu qiyaasantiin lacagtaana dadweynaha u sababa taa waa inay isweydiisaan nin walba homeweerig u qaato gurigiisi kula noqdo ta qabyaaladan ka hadlayaa qabyaaladu anigoo maanta musharaxa u aatay aan u hargeysay no way ha iga qabanin horta de meesha waxaan u yimin aan that's not ethics ka saxaafadda iyar dhegayso waan hadlayaa laba minit baan hadlayaa aad badu maadsantahay su'aal inaad weydiiso unbaa haboon su'aal ma I can't su'aal de walaalay dhegayso waxbaan weydiinayaa maas kaga baxnaa xishood iga sug horta waayo wixii maxaa u timaada ina wax laga barto wixii dhacay annagaa jilayaashiya oo ay nagu dhacday dhibaatadu qabyaaladda inaynu joojinaa hadday idinla quman tahay anaa maanta siro ka taagan qabyaalad berina hargeysa shanta sanee dambe ka sharaxmi doona kuwaasaanan cod ka sugaya that's waa mid waxaan kale ku darayaa adduunyada waxaan anu aqaanaa shan sano in aan la dhaafin oo ninka musharaxee wax qabtaa mar labaad saddex teeran iyo shan teeran ba iman kare dhallinyaraatiin in aad maanta albaabada lagu garaaco shan sano marka la gaadho oo masiirkiina ka sartaan aad baanaaad badu mahadsantiin aad badu mahadsantiin inaan kaygu dhib inaan kaygu dhib